بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وصحبه وسلم. مقعيقو ومحمد حسين أبوكر قارحو حلي بان قارحوي. ما أنت وحان ربا إنا انكاها الله الرماها تابان ايه تدك الصوماليين ميشي ميلي تشوغان با تابان ايه سيد حقيقة ده حديد كهوسي او اه تاغن شوشل ميديا يو ميلاه مارك تاي إدا حدا يو ميل والبا أرين تاسو اه إن دالين يرادي أما دادكي همميغا قور يا همميغا مارك تاي ناقن كوچيري أي آد يا آد دالك أغود باتي سيهين لانا شيغا يا حدا راقي إنو آدي مارك تاي ودا مقر باة أيضو قبدها ناقي تشوغان آبانو نهي ويل البان لين نهاي قبلان لين نهاي أرنتاس أنا ربع إنا وحير كتابته أرنتاس ورتو واحد ليه النمبر ون ربك وحو كتشرة ووالدك والدك كتشرة مركان ده دليل بانو سوق هذا نهيه أروسكي قدام بيون كقايب قالوا واحد حسوس تا ويلير ودلني يرى ونن نظيفة ولا باتن كيرة أيا قبر صوت دونتي قبر دي مركو صوت دونتي والدك طلعي قبر دي أيا ويلك العك كحشة وحن حسوس تا العك شن كنا هالجيل العك شن تكون هيدو حل يرمايا وين العك صوت تون ولا العك تحفل دك ليا مهركي وين أبغل قرامو ذهب كنكتا ووح سوق كتيرة وحيا لها النوع حاسة عنو وحن لاي والدك هكذا يو والدك هدايو ان دلن يرادونا وحان كلا دردار ميا مستقبل كودي وي اياغا مستقبل كودي وي ان اياغو اسفيريان نلوشو دانا كتحدران خيروهو دانا كتحدران هدايسان اياغو تودا قبسان قدو قبانا يسمال مد اللبات وحانو شيغي ويل كستا انو انا قربك امي ويل كستا قبر كو أفا كو دينا كو كالارا ميشي كتمي دو يقانو ينتظر كارينا يسئو يقانو وحو داما مهليو قبر دونا ويل اي تقانو ميشو كيم اي تقانو ميشو أسعود اي تقانو وحو غفي عن مهليش وعليا مركا شوشل ميديا يشو أفكا هلي سكداي حقيقة دا هلا تابتو نبكو ميشو كتيرا هلا تابتو meeshu ka jira waa waalidiinta loo garaa in baarlamaanka Soomaaliya awooda inuu diyaariyo qorshe macnaha am budgetkan maadaama dadii lacagaha oo aqib lagu qabo qorshe kuno duraad qof aan sheegtay inuu soo diyaariyo inuu diyaariyo isagoo wasaaradda weenka iyo wasaaradda kale ee xalma ka sharay qorshahaas ma isma kiriya baran qorta adeer macaan horta Soomaaliya sharci ka soo baxay in gole daqan keda ma bedeli karo Soomaalidu waxay wax ka maqasha odayaasha iyo culimada anaga siyaasiin bayba noo yaqaanina waxa laga yaaba hadaan dhahno waxa sala sameeyay inay dhahan maxay ay tahay daqanki iyo waxad fara galiseen iyo maaragtay een maaragtay iyo diinteeni iyo daqankeeni iyo fara galiseen adeer macaan anagu waxaan ka nimid Soomaaliyaan ku dhalanay ku kornay waliba waxa laga yaaba dadka maanta hadlayo anigu waa ka Soomaalisan sababtoo anuu miyi baan joogi jiray geel baan ku raaci jiray waa shubi jiray waa aroorin jiray Soomaali buyur dhaqanka ah anuu i taabanaya ragga aniga ila ayniga baan og marka waxaan leeyahay sideedaba marka koobaad dhalinyaradu arinta ayay qusaysa waxba la yiri iyo gabar heblaa waxa lagu soo doontay iyo gabar heblaa la yeelay waxba ma tarto guurka rasuulkeenu wuxuu yiri waxa ugu khayr badan midka ugu qarashka yar ugu dhibka yar waxaan leenahay waalidiintuna diintu waxay fartay ha ku dhaqmeen hadii gabar laga soo doonto ha bixiyeen yey xoolo ku xirin aniga gabar dhayda waa ugu daraahi ku xujeyn maayo waliba dhibku wuxuu ka jiraa dadka qurbaha maahan waa dadka Soomaaliya ku nool dadka qurbaha hadaad maanta gabar ka doonto duco kuugu daraya
dibku wuxuu ka jiraa dadka Soomaaliya ku nool adeer waxa diidaya kow caawa hadii tii alla kuu timaado cunugaaga meelaad u raacda ma taqaanid labo haddaad la nooshahay cuntadeedu ma ku anfacayso qof walbaaba wixii ku soo koray iyo wixii doonaya dhaqankiibuu rabaa midda labaad gurigaaga walaalkaabaa imanaya oo ka qadaynaya walaashaabaa imanaysa nin adeerkaabaa imanaya dhaqankaas ayagu ma leh dhaqankaas ma ay lahan dad waxa weeye adigu gurigayga anigu waxaan raalli ku ahay in ehel ka yimaado gabadha ehelkeeduna yimaada aan qabo khayrkuna iyadu ku jiraa dhaqankanaguna isagu ku suuban yahay ma ka helaysid gabar marookaana ma ka helaysid cuntada aad rabto ma ka helaysid sida aad rabto iyo sidaad isku fahmaysaan ma ka helaysid marka yaana been isku sheegin kuwa social mediaha kale maaragta faarax waa laga raystana been bay sheegeen kuwa leh xaliimo waa laga raystana been bay sheegeen annagaa isu dhan innagaa isdhalay gabadhayda iyo wiilkayguna maxay ahaytooye wax u dhaama ma helayaan gabadhayduna wiil soomaaliya wax u dhaama ma heli mayso wiilkayguna gabar soomaaliya wax u dhaama heli mayso qofkii aan qurbo tegin ama aan dhaqamo kala duwan arkin baana taas xiisaynaya ma fahamta laakiin waxaan leeyahay dadka waalidiinta oo weliba soomaaliya ku nool ha ka daayeen wiilasha cadaadiska la saarayo iyo maxay ahaytooye haddaad u tagto waa wax caadiya gabadhu ficeed bay ku asaagta ma ahan wiilashuna ma sinna gabdhuhuna ma sinna waxaanu leenahay gabadhuna gabdhaha soomaaliyeed bay la mid tahay wiilkuna wiilasha soomaaliyeed buu la mid yahay si nadiifa oo dabacsan ha laysu siiyo ha laga daaya qarashka yaan fisqiga la badin yaan in laysla cararo la badin yaan la badin waxyaalaha maaragtaa fawaaxishka haddii la waayo reer fiican fawaaxishkaa badanaya waxaan leenahay waalidiintu ha ka daayeen dhibka dadka gabadhana ha bixiyeen wiilkana ha la dooneen waxaa jiraa wiil marooko ku dhashay dalku u difaaci maayo aan runka hadallo gabdhahanagu kuway dhaleen baa waddanka difaaci jiray haddana difaacaya laakiin eraga aad tiri dadka ha la badiyo waa run dalka soomaaliya bad iyo biri boqolkiiba sagaashan waa cidlo in la badiyo dadka waa muhiim in la badiyo dadka waa muhiim waa xaq waxaan leeyahay boqolkiiba sagaashan waa muhiim eragaas laakiin erega faalsada ah layska daayo wiil gabar marookaan uu dhashay dalku u difaaci maayo ma fahamta horeyna waxay u difaaci jiray kuwa gabdhaha nagu dhaleen haddana ayagaa difaacaya kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet